dadkii Soomaaliyeed inaan ka tacsiyeyno si tiraan yale yaan u nimiday dadkaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowsi inuu ku waraabiyo. Intaa kadib dadku waa qabiilo, dowladda iyadu forum for defense bay ku dhisan tahay, dadkaanu qabiil bay ka dhammaadeen. Dadkana in si la garan karo loogu tacsiyeyaa la rabaa. Anoo ku hadlahayo qabiilka aan ahay magaciisa beesha sade macal madaxweynuhu ku jiro, waxaan ka tacsiyeynhayaa si tiraan yale geeridii halkaas ka dhacday iyo dadkii ay ka dhammaadeen. Ilaahay samir iyo imaan la kasiiyo. Waana wax in laga garaabo mudan, loona baahnaa in mar hore laga garaabo qaranku inuu wax badbaadiyo qarar u yahay. Waad ogtihiin markaan ku hadlahayo magaca beesha sade, madaxweynuhu inuu yidhi anigu qabiil maahi laakiin ma noqon karto. Been buu sheegahaya waa qabiil, waa mareexaan weyn, ma ka baxahay, waa mareexaan. Anigu ugaadkiisi baan ahay, anoo abkiisa ku hadlahayo waxaan u tacsiyeynhayaa beesha intaan gaaray oo habarkiis waana laga gardarnaa. Kii shalay dhacay oo u dambeeyeyna dilka lagu waday cabdiqaydiin qalad buu ahaa, mu-ayid dowladeed buu ahaa. Maxaa lagu dilahayaa? Muxuu garabsada ciidan tuuta qabo in nin masaatira gurigiisa ay weeraraan? Waxaa laga qanci kara maaha. Cabdiraxmaan cabdishakuur waa shaksi dabarqad loo geeya imo hordhigi karaa. Habar dibirna ma ay filayn dowlad mareexaan madax ka yahay masaar noqonaysaa inaysan dhacayno meesha laba waa ogey. Waxaa idinku dhacay waa idinkaga tacsiyeynhayaa. Anoo ku hadlahaya ugaaska magaciisa kan madaxweynaha kan meelu jooga oo magaca mareexaan mid ka daarood dhammaan anaa ka tacsiyeynhayo saaqaabkoodi ku hadlahay. Waadna samirteen, waad samirteen, waad samirteen, waa la idinka kilaynhayaa. Waxaa la idinka urinhaya ma aqaano. Waxa aad gasheen oo la idinka urinhaya anugu ma garanayo sababta ku dhex daadato ilaa xalna waa samirteen. Habarkidii dowlad ma rabto, habarkii dowlad ma rabto, habarkidii dad si walba loo laayo sooshi ma ah dowlad inay hesho soo ma cadaanin. Dowladda ama war baan ka keenaynaa amaanoo wada jeex la diqraynaa. Wasalaamu calaykum.